السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وناكسن داودياشينا قيمة هي قدر انت نجا مضمير البوا جوكتان كسور دوا دا مقال كان جار كاس لما كان عنو كو ايجي دون وحبذن وكو سابسن كبدا عكتا مركا لا فيريو يدونا جودهان كبدا عكتا عنو كو ايجي دون سدو كلام مقال كو حيابا جارة هي سدو كلو كو فيرين دونا سدا جوردي البا وزبوني سنتيسا طبعا نشيس كلا جارة اسا مركا نسا الله رواغيو iyo waxyaabo badan oo ku saabsan kubada cagta marka la fiiriyo gaar ahaan kulanka classico iyo barnaamijyo kale ayaan ku sheegi doonaa laakiin waxaan rabaa kaliya waxyaabo badan oo Real Madrid iyo waliba gadaha gaar ahaan kulamada natiijooyinka kala duwan ee Real Madrid ee la imaanayso iyo waliba xaaladda adag ee Marcelo iyo guud ahaan marka aad fiirisid hadii aanu ka hormarno kooxda kubada cagta Real Madrid waxay intaan gelin Real Madrid Barcelona waxay heshiis la gaartay xiddiga caanka ee ninka lagu magacaabo Jordi Alba waxa la sheegay ninkan heshiiskiisa in la kordhinayo isla markaana ninkan heshiiskiisa waa lagu daray oo muddada soo aada ninkan wuxuu matali doonaa safka kooxda kubada cagta Blaugrana ninkan dabcan Barcelona way ku qasban tahay heshiiskiisa inay dheereeyso laakiin waxa dood badan ka taagan tahay miyay mudan tahay in ilaa iyo 2024 heshiiskiisa la gaarsiiyo xiddigan oo da'diisa 30 haatan ku dhaw hadii la gaarsiiyose 2024 muxuu soo kordhin karaa intaasii dood badan ayaa ka bilaabatay oo khubarada sportiga falanqeeya ay ku doodayaan gaar ahaan cushaaq hore oo kooxda kubada cagta ee Barcelona soo martayna iyagu ay ku doodayaan in xiddigan ugu yaraan la siiyo 2 sano ilaa iyo 3 sano miyuu mudan yahay miyuusan mudnayn dabcan xiddigan haatan Barcelona kama maaranto sababtoo ah Barcelona bedel kale oo toosa oo maanta u bedelaya Jordi Alba ma haysto marka waa mid horta lagama maarmaan in heshiiska laga saxiixo marka laga hadlayo Jordi Alba waayo Jordi Alba waa aragtay kulamada uu ka maqan yahay booskiisa sida u dhibaatooto waayo ma jiro kubad Alba geesaha cidka keenaysa midig dambeed midig oo fiican oo sida Alba oo kale ma qabto Barcelona sida xiddigan uu kubada u keenayna dabcan xiddig uu keenay kara ma jiro dadka waxaa la hadalayaa maanta idil jiridaha marka iyo waliba sport oo Spain laga leeyahay iyagu ay tilmaamayaan heshiiskiisu miyuu mudan yahay in la sii dheereeyo yaa dooda timid waa mudan yahay laakiin waxa la isku khilaafay tirada intaas oo sano haatan dhima ilaa 2024 la gaarsiiyay 6 sano 5 sano hadda dhiman inuusan mudnayn sababtoo ah 30 sano markuu gaaro marka ugu dar 2 sano ilaa 3 sano kale markuu uu haatan sii joogo xiddiga qofka muxuu noqon karaa muxuuse la iman karaya xaaladiisu sidee u noqon doontaa saameyntiisa waxyaabaha noocaas ah ayaa laga hadlay oo xiddiga uu inuu Barcelona ku degdegtay in dabcan heshiiskan kasoo rasmi loo goro loo shaacinayo hadana waxaa la tilmaamayaa in ay ahayd in ugu yaraan 3 ilaa 2 sano oo heshiis ay siiso si markaas ay ugu taqalusi karto laakiin xiddig intaas oo 30 iyo 5 ilaa 34 muddadiisu markay ku gaarto yani waxay keenaysaa ayaa la leeyahay xiddigan inuusan wax badan qaban karin marka la fiiriyo joogitaankiisa garoonka kooxda kubada cagta Camp Nou iyo xiddigan halkan jooga sidoo kale kooxda kubada cagta Barcelona waxaan ognahay xiddiga badan ayaa ka tagaya oo ay ka mid yihiin Vermaelen ayaa sidoo kale bixi doona difaac ahaan waayo waana muhiim in xiddigaha bixi doona difaac ahaan sababtoo ah waa lagama maarmaan xiddigaas inuu buuxo sababtoo ah markaad aragtid difaac ahaan waxa la filayaa in heshiis kale oo difaaca ay keento hadii ay kusoo guudelaqto hadii ay ku guuleysato waa ay dhici kartaa laakiin inaysan ku guuleysanina way dhici kartaa sababtoo ah kooxo badan oo Paris iyo waliba Juventus iyo kooxo kale ayaa kula tartamaya laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u badan tahay in ay heshiiska xiddiga caanka Frankie de Jong kadib marka ay keentay difaac ahaan waxa laga hadlayaa waxay tahay qadaxay kama hadlayna difaac ahaan xiddiga Vermaelen isagu inuu bixi doono sidoo kale xiddiga badan ayaa bixi doona oo qadka dhexe markaad aragtid oo kale waxa ka tagi doona kooxda kubadda cagta Barcelona Ivan Rakitic dabcan wararku waxay tilmaamayaan ninkan inuu ka tagi doono sababtuna waxay tahay Paris Saint-Germain ama Manchester United laakiin ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu Paris aadi doono sababta ugu weyn Inter Milan waxaa la sheegay in heshiis afka ay la gaartay ninkan uu ku biiri karo laakiin doodu waxay ka taagan tahay sababta maxaa Paris loogu badiyay sababta waxay ahayd canugtiisa ninkan waxaa la yiri waxa uu doonay inuu geeyo iskuul Faransiis sida daraadeed waxaa la doortay waxa uu doortay ninkaasi in Paris dabcan in uu ku biiri doono halkaas sida wararka ugu dambeeyay ee gaar ahaan warbaahinta ee waddanka Spain ba ay tilmaamayaan sidoo kale wararka waxay sidoo kale sheegayaan in Manchester iyaduna ay kula tartamayso internet ay la gaartay wada hadalo laakiin waxaa soo idin haatan waxa la sheegayaa Paris in ay haatan hoggaaminayso wada hadalka ninkan xadigis xilli ciyaareedkii hore 90 milyan ayaa laga diiday way dhici kartaa marka inuu joogo inuu joogo horta uma badna sidoo kale Coutinho ayaa ka mid ah safka kooxda kubada cagta Barcelona ee ka tagi doona dabcan ka tagi doona kooxda kubada cagta ee Barcelona joogitaankiisu waa waxa dareemaysa in
wax badan ay xaaladda adag aysan طبعا هدي وجوه نيكن وحكو حرنان دونتا بندقة أولي ما نيكن هيركيس وأوهسيا وحبدا موسن صوبان نيكن مدوين كودن بي دلب والي مانشستر يونايتد أيا الله شيء يعني كود بينيس برشلونة مركو حي فكريسا أنتي أكو خسارة لهيد وهاد سنة كلام مركو سو سي جوجو وحكي دي كانت هي شيء كوا فشل ماي يعني نين فشل ماي لا يهاتن هدي لي راد حتى وسي جوجو دونا مدو هدي وسي جوجو حنا قانا سحدك سي جوجي سلام مرك أنا ولي واحد لقى سوى يحل عرض كدم به هاتن لكن هدي وسي جوجو حنا قانا سحل عرض كدم به إما إنه كسر بحكو هذا إنه كفشل إنه نقض غوميز أما حدك اللي ربي إنه ما ركت كعد واحد بدن كقبض أما كوتينيو ليقين لكن حالة المشاكل وحي أمه غطاء إنه قومي سوبي نيكا سيدا درادي دحالد وحال الشيقة كوحدة كوبدا عكتا إيه مانجاستر إنه دلب كي قدوني سو نيكاس سلا مركا أنا واحد دون بارشان مركا رق بادن أيا كتيك دون مالكم أيا اللي هاي مالكم وابحيا صوبتو مالكم نيكان صوبتو كيد لوغوها يورتو أنا أهان مفهمين مركا داركتي وحاد أركيسا إنتا بادن كيد كيساقو كجرا سيدو كلا كلن كاستولا كان انتر ودركتي بنيجي سو محمين كلن سيدو كان الكلاسيكو يعني اسا ايا كوخدا فكي كوبدي واحد جيدي كرا اوغي يعني انت اي خديغه ركتيج اي كوان كلا اي كو دالي لهيد برشلونه واخا اوغا قيمه بدنان لهيد خديغا عينكا ان مالكوم اسغو لوغو دال مالكوم و خول ليهي خدي كوبدا جيدي كرا يعني برشلونه ما هيستان ميسي خديغان اهين يو عثمان دامبيلي او انت بدن داوعيسو مقن يايو انت بدن دريس لا داوعيده ان مويان خدي كلي او كوبد جيدي كرا اسلام مركانا ميل فيعان غارسين كرا برشلونه ما هيش سيده درايد برشلونه مركا waxay u baahan tahay in xidigaas inay ku dadaasho isla markaana wax badan kulamo fursad siiso laakiin sida muuqata macna Nesto Verdi inuu san doonayn in oo wax badan oo ninkan waqti geliyo ayaa muuqata sida darad ninkan waxa dhici karta Barcelona inuu ka tago marka xidiga badan ayaa Barcelona xiliyareedkan ka tagi doona oo saameyn Coutinho ku jiro xidigan aanu shaqnay laba sidoo kale Brest Putin arintiisu dood badan ayaa ka jirtay isla markaana waxa la tilmaamaya in dooda ugu weyn arintaas waxay ahayd sababta Barcelona u soo iibsatay torto Barcelona arintaas sababta u soo iibsatay waxay ahayd mid dhaqaalena waxay ahayd in xidigan inay iibsato ama ay sii haysato xilareedka dambe haysan doonto laakiin inay 8 milyan ka siiso isla markaana shiinaha siiso isla markaana lacag fara badan uga sameeyo ama inay heshiis xidigood soo loo u ciyaara ayaa la leeyahay Barcelona way doonaysaa sidaas daraad ayaa ku kaliftay in xidigan ay soo qaadato oo ay rabto in ay heshiiska uga dhigto qayb si isaguna uu aanfaco kooxda kubadda cagta ee Sassuolo in ay uga faa'iido xidigan dhaqaale maadaama Barcelona uu wanaajisay wajigiisa isla markaana dhaqaale fara badan lagu heli karo si iyaduna kooxda uga faa'iido qayb ayay ka tahay shiinaha ayaa lacag in xidigan la sheegay inuu aadi doono isla markaana gudaha marka la fiiriyo wax badan oo intaasi ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaas ka tagi doona Barcelona xidiga badan bay markaas u baahan tahay sidoo kale arinta Real Madrid kaliya Marcelo xaalad adag buu maraya isaguna kooxda kubadda cagta Barcelona oo Real Madrid waa ku dhibaatoonaya haatan waxa la sheegay isagu inuu Juventus aadi doono dabcan si cad ayuu u sheegay waayo joogitaankiisa kursiga keedka iyo heerkiisa oo hoos u dhacay waxa uu dejinaysaa inuu bixi doono iyadoona إن شاء الله أكمل داي مقالة إذا كوسو قد بندو إنه برامج حقيقي إن كاديو ربرالك إنه ضمن لهم هذا بريتلا لكن مهمة واحد تاي إن كعدك بدك تا برشلونة حد عفوا ريال مدريد حد جن إن طبعا إسكول باتون يعني سمر كان أي يبين دون تو سمر كان أي سن كشكين دون أما با مركز جودها مركز لا في ريال يو كعدك بدك تا برشلونة لوضع وتوضع كان كلاسيك أي عيار دون وأنا إسكول جودين مانتو oo Vinicius Junior wuxuu lahaa wad maqleysiin oo kama baqayno xidiga caanka ee Lionel Messi wax badan hadii xitaa uu ka sameyn karo inaga ahanteena waxaanu rajaynaynaa in aanu celinayno iyo wax saas ayuu lahaa laakiin dabcan sidoo kale Real waa ay sheeg xidiga fiican ay haystay Euro waa uu sheegay nadeen annagu waxaan haysanaa xidiga ugu fiican caalamka haddaba ujeedka muuqaalkan aanu soo galay waxa ay kaliya waxyaabahaas ku saaban iyo waliba ku saabsan arinta Jordi Alba oo aanu sheegnay Jordi Alba doodiisu waxay ahayd in ishiis sanada badan loo cusboonaysiiyo laakiin maamulka markii hore waxay heshiiskiis ilaa hadda u soo daayay waxay ahayd in laga yareeyo isla markaana 2 ilaa 3 sano la siiyo isaguna waa u diidanaa waayo mustaqbalkiisa xadiga 3-4 sano markii uu gaaro yaani maxa koox qaadan karta way adkaan doontaa sidaa darteed waa sababta kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna ay uga dhagaadeeyay isla ka akhirkii waxaad moodaa xadiga uu ka guuleystay oo kooxda kubadda cagta Blaugrana uu isagu ku adkayay rabitaankiisa una muujiyay inuu isagu yahay midka ugu dambeeya go'aanka la sida daraadii kooxda kubadda cagta Barcelona waa ay go'aansatay waxayna
in ugu dambeyn qaadatay go'aanka noocaas ah waana la isku waafaqay oo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay heshiiska hirgelinaysaa iyadoona lagu dhawaaqayo marka daawadayaal insha Allah wixii su'aalaha aad qabtaan commentiga muuqaalka noogu reeba insha Allah waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno insha Allah Britain waxaan bilaabi doonaa xubinteena xaqiiqooyinka xadiga aad baad u mahadsantahay saad ugu xorantay dunida ciyaaraha YouTube mar walba fadlan subscribe saara si share garee muuqaalada mar walba waxaan idin leenahay ma la yashkurna sida ay salaamu min Allah alaykum.